عبدي محمود رضو المعريها هيا دا دوليست يمدار رضا سومالي لان او جرچرا ايد كو قبتي مانتا مقالا دا هرقيسا ايا وحا وشيغين افريهين مدار رضا كالدوان اي سومالي لان عدنا آن اي لو داقين مامول كهوا دا سومالي لان او يدو سومالي لان اختيارو لا يضحي وعانو ماريا رضو الدولاد دا سومالي يو كو ايد اي اي ان اي دولاد دا سومالي يدونو سين اي خلخل قلي سو مامول كهوا دا واسدو هادل كا اردقا اي اساقو ارمحاني كهال لينا وحا كم دا هادل دي سي سيدن maanta war saxaafadeedkan waxaan ugu talagalnay inaan kula hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan aan u maareeyay guuday hay'adda duulimaadka iyo mudaharaadka. Aan ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxa uu xora Somaliland. Cid kale loo wadaagtaan ma jirto. Sidaan xeebaheedana mas'uul ka iga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Ashirta wax ka dhaxeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaarirkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaan u sheegaynaa adduunka oo dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas'uul tahay oo keligeed iska leedahay. ayada nabadgelyadeeda ka mas'uula inay oqoraato Soomaaliland diyaarada degaysana hadduuna maareeyo oqolaan ma soo degayso. Hawada aanu kuma doonaynaa xubno haddii ay hawada Soomaaliland maanta inay soo imaan oo loo taambi gelin kaliya iskale. Waxaan u sheegaynaa adduun weynaha iyo dad oo dhan inaynu jaarribada waanu ilaalinaynaa. Wada socodka adduunka khalkhal gelin may. lakiisa shirkad aliyaa shirkadii doonaysa way u furan tahay hadii aan si gooni ah aan kuuga joojin waxa jirta qaar aanu sii deynay oo cudurkan dee imka ee imka aan qabqayn oo dadka uma qabqayn kaas number hore aanu sii deynay Abdul Rashid Abdul Wahab Hussein Universal TV Hargeysa